اقرا لها هو كصوت او حمل بدل عادي. labadooda waxa soo saxiixaysa warqadan sawirkooda iyo warqadooda dhalashada waas ku qabaneysa kadibna waxa geeyneysa rajistan arooskooda cid hor istaagi kartana mala waa waqti aad iyo aad dood ma sata cid hor istaagta gurkooda ma okay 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 thank you jeclaada quruxdaada iyo weliba khiyaanadaada inaad i ammaantid adiga loomaba baahna maxaa yeele aniga ayaaba isku kalsoon haadatan dhacday oo kale ka soo qaad altaaf wuxuu rabay labadaas qof inuu isku daro halkaas ayuu daacadnimo ka raadinaya isaga laakiinse aawahe adduunkaaba laga qariyay dunidan hadda aanu joogno maba oga miya daacadnimada inay dhammaatay aniga ayaaba qof u adeegsaday saasaana loo dilay
waqtigan maxaa kugu dhacayne? Waxaan ka cabsanayay ayaa dhacay wariyaha. Aniga laba maalmood ayaan guriga ka maqnaa, tanina guriga waa ay ka baxday markii baysan cid ogeyd malahan. Khayro mas-uul baa tihin dhammaantiin, wuxuu tihin malahan ceber baa tihin baa nidire. Khayro mas-uul baa tihin. Wari adiga maxaad samaynaysii sheeg? Aniga waan ducaysanayay gacaliye. Duco war ducadan ad iga dabad waa maxay adiga mar walba waad ducaysanaya baad kuhaysaaye. Laba mar ayaa telefon soo diray waad ducaysiisa baan lahaa waa maxay ducadan? Idagiisa baan ku yiri aniga haddii aan heli waayo gabadha suxad ogaataan dhammaantiina waan riiqa waan riiqa. Sideed u hadlaysaa gacaliye? Adiga waxaad iska dhigaysaa si aan gabadha aan necbannahay. Anaga gabadha kulligan waan ka wada fikiraynaa waana raadinaynaa, laakiin soo ma wanaagsana booliiska inaan wargelino telefon u dirno. Maxaad ku hadlaysaa adiga? Booliis arrinta haddii loo sheego way sii weynaanaysaa arrintu. Waaye maxaan samaynaa? Manisha, gurigaas guri ma ahan, waa guri halaag eh. Ma ogtahay aabbahay ninku aniga igu diri rabo inay wax ka dhexeeyaan? Naagta aniga eedadeeye uu aabbahay qabo, naagtaas aniga hooyo ayay igu aadan tahay. Yaa haa Manisha. waaragtiinan umaleeha mau kalal maayo aanaga warkayga diiday waa il nafsaday booliska loo tagay waa laygu dacweeyey waxaa laga dheefay aniga waa la dacweeyey wuxuu yidhi ma taqaaneen mutulkaasuu baad ka qaataa uu yidhi haa uga jira haddaan qaadahayo maxaa ka gala waaye waa kamaanta haystaasiga odoogii meesha joogana inaan dilo ugu nafsaday horyada habaday anmaa baad qaato an ma idinka baad idinka qaatay sheega wariyaha yaa an maalaynaba wariyaha baad maa qaataa hadda fiirsho ma ku celaqayade waa ka cadda waa dhimaraba naftiisana ee bogis gacantiisa ku jirtaa hadda haddoo dhinto yaa dilay an maa dilay waa ma laynaba ma naftiisa walaalkiis gacantiisa ku jirtaa aabe waxaan ku su'aalayaa ninka haddoo dhinto ana maa dilay masuu walaalkiis gacantiisoo ku dhintay ii kala sheeg bal waaaasoo diishi aadi kaanaha tahac aqabitlozvire ninka haddoo dhintay yaa dilay walaalkiisaa dilahe ragaysane iya ninkaaga haddoo dhinto waxaa dilay aniga maaha ninka dilay dumaashigaa dilay haddaba kuu sheegaa asaa u sababa gacantiisoo ku dhintaan ku yiri ma fahamtaa dalkayga haddaba oo maqlaysiin nakeen idinkana walaalkii waan i baryaa garabna siiyano ninkaygii badbaadiya
ikaadi halkan waa feerweyn anaas ka feerweyn dhaxdan yaki soo gala waa dilaa hay gacmaha muxuu la tataway gadabas ne gadaba ma sii siin doonaa waa iskuuliye waa inaad ka daysaa gumaysiga aad xaafadda ku haysid mowqofkaygana waxa weeye gumaysiga inaan baabi'iyo waxaanu noolahayna wax kale maaha waa inaan mowqofkayga gaaro dantaada waxay ku jirtaa mar dambe inaadan xaafaddan ku soo laaban aroo kuu duceeya intaad nooga tagtaad xaafaddaas maxaa kaaga jiraya xaafaddan oo keliya maaha qof kastoo masaakiin oo gumaysi ku jira waa inaan difaaca waa inaan ka difaaca noocaag oo kale masaakiinta madaxa ugu istaagaya oo xoogna ugu faanaya waana ka soo horjeedaa bilkuliyan adiga waxaad tahay qof sun ku ah dadka masaakiinta anigase waxaan ahay ma garanaysaa waxaan ahay sundile magacna maskiinka ma yahay oom halkan waxaad u timid miya gabadhayda dhimatay iyo wiilkayga aan waayo darteed sida aan u noolahay soo maaha maya walaal war ha walaalahay dhin aniga soo moogid aniga nolosheeda inaad ku cayaartay adiga run ayaad sheegaysaa
hadalkaagu waa run dhibka idin soo gaaray baaba ah kulli aniga ayaa sabab u ah aniga wax fiican ma samayn runtii wax fiican maanan samayn laakiin maanta waan ka xumahay wixiiaan sameeyey wixii aad horay noogu samaysay ma noo soo celin kartaa hadeertaan gurigeeni farxaddiisii iyo sharaftiisii ma ii soo celin kartaa aniga hadeer waadna ceebaysay sharaftana waad naga qaaday anaga sharaftaa naga qaaday waa runtaa walaal hadalkaagana hadal been ah ma noqon karo marnaba hooyana habaarkeeda iyo ducadeeda intaba mar un way soo baxayaan anigana hadda habaar ayaa iga soo baxay walaal gabadheeda santili gudyaa ayaa haystaa gudyaa haystaa waana nin xun oo xaaraami ah sandali iyo om waxa ay sameeyeen ma waxna jacayl oo keliya ayay sameeyeen labadooda adigana wax xun miyaad u aragtay marka ay qaabtaan xun marsiinaysid silaciisa xiriir ayaad marsiisay haa walaal balse anigu taas waan ka shalaynayaa sias sias darteed ayaan adigana kuugu imid waxaan u baahanahay gabadhii sandali iyo wiilkaaga om inaan isku guuriyo qorshe cusub miyaa la timid haddana maya walaal qorshe cusub maa wadaarta waan ku dhaaranayaa walaal been kuu sheegi maya anigi maanta weliba isla hadda ayaan gabadheeda ku siiyey adiga wiilkaaga omna waxaad u sheegtaa gabadh uu jecel yahay waxaa haysta cadow ee ka soo badbaadsado cidka xigta malaha waa ku baryayaa walaal anigu waxaan ahaa abeed balse hay loobe adiguna waxaad u tahay sodohayaad u tahay waa ku baryayaa hala soo badbaadiyo wiilkaaga u sheeg aniga gerkan ka haysta caruurtaas wax qaladay galeen malahan khaladkii halayga cafiyo gabadha halay soo badbaadiyo runtii aniga inaan ku aamina maba ahaynba adiga hadda koor waxaa isdhahay ninka haddii fasaxda nin fiicanas naqanaa laakiin lamada lug inaan kaa gooya ficiladda hawda aan kiciyo maxaa ku dhahay ani waryaahoy hadda koor maxaa ku dhahay ilaa muddo laba sano beledkaa ma imaan karta ma ku dhihin horyaa ma ku soo dhaqi karta ad sharciga waa jimis ma aho ii sheegya
haddii besrad alle ii soo sheegtay waa ku soo xabili lahay mase daktariin soo raxayaan kugu soo dhiibi lahay besrada neenka gudilahay makase ha wartaa hawadii shikilshikil ku dheeli lahay magacayga nasar bartam ayaa la yidhaahdaa adduunkan beentan ugu necbahay anig marka waxaad ii sheegtaa wiilkaaga muxuu magaaladan ugu soo noqday haddana dembi nuuce ah aad geli rabtaa wiilkaaga hooyo owlaaddeeda cadow kuma aha haye oo faylka markaan baaro waxaanba ogaadaba inaan na dhalinba wiilkaani waa wiilkayga hadalkayga dhegayso ohm aniga ayaa dhalay waa wiilkayga noloshu maanta taagan yahayne booliiska ayaa geliyey iyo nimanka taajiriinta taajiriinta lacag ayay soo tuuraayeen booliiskana arrinta ayay firdhinaayeen wiilkayga maxkamad ayaa la saaray dembi beena uusan gelin ayaa dusha laga saaray waxaana lagu xukumay 2 sano oo musaafiris ah annaga sardhigga booliiska iridiisa xataa ma aan soo mari jirin faqiir waan ahayn laakiinse waxaan ahayn fakiir sharaf ku nool oo farxadna haysto farxad aad u fiican habeenka in lasoo daaho aniga kama helayaa haddab waa nii sheegooyaa yaa lasoo daahin aa hooyo yaa lasoo daahin maxaad u leedahay adiga maba ahaynba xafladinaad fasaxday walaal si u hadlaysaane xafladda waa xaflad saaxiibtay asxaab badana way isugu weysaa marka waa soo noqonaynaa ifasax waa idin baryaa idinkay raaxa daartiin xataa may may gabadhayda maxaad nooga xanaaqaysaa walaalkagabadhayda aadaad u qurux badan tahay cawada hooyo haa waa soo soconaa kulligeen waa dhannahay haa fiiri intaan ka imaanayno yaan la jirinayaa toortada anoo ayaan sugaynaa anoo ciyoo soo baxaya qabaantaani asxaabteennana anagayna sugaayaani waaykana waa soo diyaariyey nakeene laakiin maxaa waa labiska aawada sidne noocaan mees maba lagu tegi karaba dadkan kameena waa kugu qasraaya hadhow maxaa dhacay muxuu yahayna labiskayga ma xumoa laakiinse labiskan hadda lama qaato maxaa yeelay labiskan dadka horaa loogu tala galay casriga aan wadana bal fiir annaga maxaa dhacay labiskay walaasheed wadato intay ula ehe waa labis aad u fiican suuqa laa lagu tagaa waxaa la haboon labiska noocaan oo kale inaad xirataan laakiinse tiini shaqa kuma lihi alxaasil walaashee labiskan way ku nuureysaa abaay niyadda iska dilan waad ku nuureysaa labiskan naag qaraab islaa u socotale oo agtaa koodhe laakiin midaan ku weydiiyo walaalka afaaraha labiskaaga iyo xafladahaaga maxaa ka jira maxaa soo dhex geliyey midaas ayaan bal la yaabanahay annaga walaalkay ani afaarahayga sooma geli karo nolosha waa nolosheeda waan raaxaysanaa waa sax waa saxsantahay adiga hadeerto labiskan oo kale timama lagu tago meelaha xafladaha dhalashadaada labiska aan kuu keenaaye labiskaas soo xiran oo saaxiib labiskaas ayaad ku nuureysaa cambuur aad u qurux badan waaye ya ha kaa soo xiro ma qurux badan yahay haddaan soo xiranaa anow labiskaa ma xiranaysa walaal labiskaana xiranaaya aniga xafladan u socdaa ma suuqaan ka soo adeegaa waa maya saaxiibta yaryaa xafladeedan u socdaa labiskaana xiranaaya waryaada hadalkaysa socon dhegeysa walaashay haddii idin racayso labiskan ma xiranayso labiskaan adiga rab ayay xiranaysaa maya walaal labiskaana xiranaaya aniga maya ma xiranaysa labiskan ma xiranaysa aniga kuma ogolin waan xiranaaya maxaa dhacay markaad iga celinaysa adiga maxaa tahay ina ii sheeg bal war nolosha anaale waxaan rabaana samaynayaa sidaad u hadlaysa walaalka maa sidaan dhahaysaane walaalka in la shaaddu aan lasan maba ila hadlayaan naftirkiis labiskaygama soo fargashan lahayn sandri waan soo hor noqonaya iska seexa hayinkay kaligood way cidlooto waa soo wadaayaaya hay ortsoot binki kama yaqay baashaalna maxaa kaliga may may saaxiib soo bax yaara halkaana isu taagnaana mahadsanid waan kaa qaaday
magacay waa prindi anskabro prindi baa la yidhahdaa right waxaan ku sheegay waxoogaa sharaf maata may anay qamri macbaan ku dhahay wax micna lama tan haddii aad cabsid waa kufrumaysaadii waa dhahay waxaana kaa soo baxaysa kelimad keliya kelimadaasna waa waxay mataqaanaa calashan jacaylkaygaan u haysaa heesaha u qaada intaas madarunasahay de wax kale malee khamriga dadka iyaga fikrad kale ka misan marka waxba su-aal ku yar qaa kasi horta dabeedna dagtaad noqonaysaan gure qalbigay waxaas ma sheegsheegisada daanu sharaabna kaale yaaqi ma kuu sheegino macbaaniga khamriga yaaqi maxaad samaynaysaa adiga gabadha haddaysa khamri cabin inaad qasabtid ma ahan qofka bilaadanka lama qasbo weliba wiski baa ku qasbaysaane see kaa noqotee hadda wax siinas biira laga bilaabaa marka hore saxbay biirkan cabda maymaymaya wax ma kaa dhibaa yaaqi aniga ma cabo waxaan cab yaaqi may aba ma cabo fiiri aniga hay maxay aragtaa aniga caniso miye abayo maxaad usoo cararaysa noocaan oo kale xafladooda inaad ka qayb qaadatid ii sheeg noocaan maxaa ka wadaane noocaan waxaan ka wadaa adigoo kale adigoo kale oo nolosheeda ku soo koobtay cabitaan khamri sigaar xashiis dragis iyo wixii la mid ah laakiinse annaga noocaas iyo wax lamid a ma isticmaalo maxaa yeele dad sharaf leh ayaan nahay soo waxa garta maa idinkana waddada waxaa idinka lumiyey waalidkiina waalidkiina lacagtay leeyihiin sharaftana waxaad garanaysaan ma jirto weligay gabar waxaan arki jiray gabar kale mustaqbalkeeda ilaalinaysa laakiinse waa markii ugu horreysa gabar aan arkayo gabar gabar kale sumcaddeeda ku ciyaaraysa taasoo kale inaad samaysaana looma baahna adigana maanta walaalkaa ayaad labis labis xun dartiis u weyn kartay balse adiga wax walbo aad sheegtid igama goodid walaashi ayaa tahay kumana ogolaanayo waddo xun inaad adiga qayd anigoo nool weliba nafta igu jirto walaal igaraal noqo mar dambe uma noqonaaye walaal may walaal khaladka aniga ayaa leh maxaa yeelay kalgacaylka ay hooyo isisay ayaa wuxuu ilowsiiyey xaq inaan u lahayn adiga inaan ku canaantoon kugu qeeliyo may walaal saasadiyan xaq ayaad u leedahay inaad canaanatid adiga maxaa yeelay walaalkii ayaa tahay walaalkii hooyaday dhishay hadduu adigoo kale ahaan lahaa jacaylkaad isiisay ima siin lahayn sidaadii canaanatana ima canaanan lahayn marka walaal iga raali noqo walaal kale maba raba aniga mar walba adi leh walaalkii ahow walaalkii oon bisan rabaane weligay aniga waxaan arki jiray gabar gabar kale sumcaddeeda iyo sharafteeda ilaalinaysa laakiinse waa markii ugu horeysaan arkayo gabar gabar kale sharafteeda sumcaddeeda baabiinaysa uguna horsadaysa waddo xun inay qaado कब चोरी चोरी थाम ले आके ये बाहें गोरी गोरी आंखों ही आंखों में बातों ही बातों में क्या कहे कैसे कहे जानम किसी से एक दिन होते होते प्यार हो जाता है दीवाना दिल यार खो जाता है प्यार हो जाता है
गर्मियों का मौसम भी सर्द होता है, धड़कनों में हल्का सा दर्द होता है। गर्मियों का मौसम भी सर्द होता है, धड़कनों में हल्का सा दर्द होता है। यार की खुशबू हवा भी साथ लाती है, भीड़ में तन्हाई में याद आती है। क्या कहें कैसे कहें जानम किसी से एक दिन, होते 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 प्यार हो जाता है। दीवाना दिल यार खो जाता है, होते होते प्यार हो जाता है। दीवाना दिल यार खो जाता है, प्यार हो जाता है। wanaagsan gabadheeda xalay waa sudada adiga meeqa saacad timidna hal sideed saac ayay soo gashay gabadhaada aabo sikuuridkii oo guri ku wardiyan jiray maxaa iska borisayna maya sikuuridkan cusubna muxuu ahaanay hooyada sidaas howlaadan gabadheeda wa kusoo aabo adiga iga qaleeya hore waan ku yiri haddana waan ku leeyahay aniga qoftan hooyadii maahan hooyadii way dhimatay adiga xaaskaagu way noqon kartaa laakiin aniga hooyadii maahan warkayga ma garatay kaala bar kaale jaagi waan kuu saxiixay gubta ayaan kugu dhiibay ka qaado adigana idigeyta mar dambe gabadheeda daaraada iska jir wixi kugu dhaco no mandarina dacliye waxaas adiga waxbaha uu arkin waa ciyaal mar walbeeta ana iyada leen ka fikiraa maalin unbay u aqoonsan doontaa inaan hooyadeed ahay waxbaha ka cabsana adiga hooy way dhihi doontaa okay waxaaba ciil iga haya aniga weli iyada amarkeeda ayaan ku socdaa gabadhaan ababaay xafladeed xalaya dhag baheed baan kuhi ababaay saaxiib manisha saaxiibte haye see tahay iyoran saaxiib haye iyoran maxaa ku ramadoon cadhaysanaha waan cadhaysanaha baan kuhi maxaa ku daaray baan ahay dhunta cycle gan kii xumaaye oo maxalat wax sameeyey markiisa dris ku dhaada soomaalidkii wuxuu shilmadii baan ka cadhaysanaya waxaan doonaya inaan afartii libaka sudaadii maanta yaqi adiga
gurbada ku hasmaxayta oo aan qoftaan ayuu caayidmu kullaanayso adin maxaa la gubaysaane suu waxay kara oo waxay raagan darnay haa laakiin adigana kullaanayso ilaa qoftaan caadi aragta ida qaldanad waxay yeelay oo ida qaldanad ugu baa oon baas haa saxsanaa ana tuu baa gaasaas ilaa somaha waa inoo taaban kuri hadaan ilka ka dadka ay raacin adda bootada dhab xaggas fadhiyana xaggee xaggas ru fadhiyana somaha ina mari xoogay hadaan wax ismaay power wax qasay ina mari xaggas sameeyinige bootale adoo biri lamadaan biri dad boota badan soo baxeen iska ilaali fataa dhahbay baratari istaag baan gurka gaare markaan laali saxal waqtante raali gelin baan gurin raali gelin gabadha wariyaa idigeeso raali gelinta aniga ayaa mudan oo wixii xalay dhacay wax fiican ma aheyn run ahaanta walaashaa ku sameeyey marka waxaan ku dhiilaa iska kii cafi aniga khalad kale waa caadi ay isla markii ma cafisa beelaa taybe qoftaan waxaa tahay qofka ugu horeeya oo kibirkeeda jabiyo marka waxaan kugu tilmaami karaa nin raga inaad tahay dadkii horena inay wax matarayaal yihiin ee hore ula soo saaxiibtay maxaa yeele isla hadda ayaabaad kibirkeeda dhulka ku dartay adiga nin fiicanaad tahay nahayna dhegayso dadkii hore waxaana waxba dhagan magle balaaniga ka hor adig maan dhagahayn baiskaanka daa marga madaxaa ka yarban bawrkii wadig smaamsuryaamanaamsuulada xataa aniga waaamsugula somaa bax ayaan kugu daraaya ayo ma sabirkan xunbad wey calaamad xisilada bax haddaanan kar kaga simaanto eeqo buga baasarka ilaan usoo fadhiya soma wariya ragga naagaha gacmaha u qaada waxaa lagu tilmaamaa inuu laciif yahay ragga noocaa kolena jijimo ayay xirtaan maxaad iyo hortaagan tahay hore jijimo soo xiro ayo adigu lakiin rooga geega ay roogi nin roogi gacantiisii mandarinaa yuu noqon karaa kale qofka martida u yimid haye yaa waay soo jeeso bal أحسنت تمي تدو سنة بهدي اسو حسوسة وجيغيغ اسكو ويالو يا خفتا ونورو سنة العكت والو ديلو يا بي يا تاي ايش اقول اذيق افكاق حريا هاي سايبان انا كنتون مليون عن رباح كنتون مليون صفتاك ربتاني افكاق ورايه وسولوين هدايا قدايا saaxiib oo saaxiibbaan warta waxaa la yidhi saaxib mar sadkaaga marna sababtaada marka waxaan rabaa aniga tumi todoba sanaan kaa maqnaya war adiga maxaa rtaa adigayga aamusan kuri ayuu runti afkaaga dambe igu soo taagin waxaan haddaan ku tusaa imu ku caala martaa laakiin naagaha malacay tima haddaan aniga fiiri aamuse waxayrka aamus maaragta remote control anaa u ah bini aadannimadana aniga wili ma hilmaamin aniga halaas aan kaa maqnay wax maan ku weydiistay taleefon maan ku soo diray mayano marka hadda warkayga naada waaye konton milyan aan rabaa anoo beesadaas watale magaaladayda ugu naqaa marka waxaan rabaa beri inaad lacagtaasa ii suuqaad meesha iuu keenaysna wile anaa kuu sheegaa baranjiga uu keenaysaa afar sac naagta waa nuurey laakiin mukhaalifa nima irufiya nima isku darsatay afkeeda gudku gilaya iska ilaaliya asbaxaan xunka ayuu yahayne adigoo taagan ayuu aniga iyo aflagaa daynayaa kama hadlays xataa weliba kontan maliyan uu ku weydiisanayaa aamus kontanka maliyan waa la siinayaa ninkan waa la siinayaa maxaa loo siinaya isheeg sabab sida qof qof dili maxaad ugu baqaysaa ninkana warkaad kuu gelinaya siinaysid miya lacagta ma ku siinay lacag qamaar iyo qamri iyo naagaha kula tumatid ma haya aniga mana ku siinayo ma garata warkeega
wax badan waan ku dulqaatay laakiin sidaan ka badan ma ku dulqaadanayaa aniga waan iska ka dhicinayaa aniga kale maxaa samaynaysaa anigoo ninkaaga ayaa tiicaga juglaynaysaa wareer kale kale ayuu rantiyay kale wariya maxaa samaynaysaa ya anaa tiicaga juglayna soo maaha sugura jibaysada dhaqso ken waxaan samaynaya inaad aragtid soo mardid qayaanoolayo xaaraanka ee aabbiyaya wax buu sheegayaa wasaqdii iyo dhiiqadii marka hore uu kaa soo dhex qaaday ayuu kugu dhex celinayaa maxaa yeel aabbiya sumcadii sharaf ayuu kuu yeelay adiga adigoo cunug xuna ayuu wadooyinka kaa soo qaaday waxbarashuu ku geeyey aqoonu kuu yeelay guriu ku soo siiyey intaana sunuu ku hay kabacdin shirkadiisa ayuu maamulo kaaga dhigay wuu ku aaminay aabbiyay gabadhiisa ayuu kugu darsaday adigane waxaad doontid ayaad rabtaa gabadhiisa inaad ku samaysa laakiin ma kaa yeelaya aniga waad dilay ma aniga waxba kuma ogolaanayo abaaba aniga ii sheegta soo ma haddaad nalaataba ii sheeg waad dhimanaysaa sunta halkaas ayay ku dhimatay balse maxaad ka rabtaa anigana masiibo ayay iiga tagtay hantideedii oo dhan waxay ku qortay ayada gabadha ay dhashay weliba waxay rabta walaa caddaynaysa hantidaasna barbar in la siin doono gabadheeda ninka sii arooso anigana hantidaasu aba yaraatay wax aan ku leeyahay ma lahan waan ku qadsanahay anigoo murugtaas ku jira ayaa murug kale igu soo siyaaday waxaana ii yimid ninkan wuxuu na watay sawiro caddaynaya inaan anigu ahaa ninka dilaaga ah weliba anigoo dab qabad siinaya ayuu isawiray baan ku yiri waa wiinkaasa sawirada balse darool ayuu ahaa asiga taas waxaa ka daran lacag ayuu warsaday lacag maanan hin aniga lacag deyn ayaan usoo qaaday waan siiyey soo markaasu baxaduu yimid balaayaha la booday intuu ka soo dhacay gacaliye waxba hays burjin adiga konton malyan meeqa eber ayaa raacaysa toddoba eber laba haddii laga jaro meeqaa soo haraysa ii sheeg shan boqol oo kun aa soo haraysa adiguse maxaad ka wadaa hadalkaaga ii sheeg shantaas boqol ayay murugta kuwa iskuugu daysay qofaa la siinaa qofkaas waa loo dhammaynaa meeqa saacuu ku balmiya xaguus kuugu balmiya adiga saaibaan baa na soo diray oo lacagtiina waatan waa ku wadnaa aniga waa iska tirihaa saaibaan ma aaminaye inaan iska tiri waa tirsan kartaa tirsan waatane fure lix baa ku jirtay ka war cunube adigay kuugu soo foorartaa ma kastaad adiga leh qof kale maaha haa ninkan geesi waa yahay horte layskuma hay taas balse war wuxuu ka taagan yahay jaceylkiisa ma sheeganaa mise wuu qarinayaa taasaa la isweydiinaa manisha jaceylka dhabtaa layskama sheeg sheego jaceyl dhab hadduu ku hayna qoftaad jeceshahay haddii ad jaceylka wax garanayso iyada ayaa ku qoonsanayso
kuch hota hai dil diya hai tujhe pyar diya hai tujhe aaja gale se lag ja saaxiibka college-ka aan isla dhiganaa waxbarasha anaga dhexaysa aqoon dheeraad muu leedahay inaad isguursatiin maaratin aabe aabe aniga aabaha ayaan ahay farxaddaadana waa farxaddeedi aniga waxba iga qarinan aabe ii sheeg runta hooyada farxaddeeda oo kale mala heli kara laakiin aniga farxadtaa la mid ah ayaan ku siinayaa aadan ku jeclaa aabe wixdantaadahana waa dantayda yaabe runtii markaan arko wilkaana sidaad ugu faraxsan tahay anigana aad iyo aad ayaan ugu faraxay aab runtaa miya aabo aabe waxaad ka sheegtaa marka kale aad balanteen waa goorma ana aan arkay saaxiibaan aniga hadalkaaga uma bogin mar waxaad leedahay wiil fiican ayaad tahay gabadheedan adiga ayaa guursanaya marna waxaad leedahay gabadheed markii aad guursatid sharci ahaan lacagteeda nusqa nus adiga ayaa leh marka lacagtaas igu soo wareeji marka aniga hadalkaaga waan ku wareeray hadalkaaga wuxuu la egyahay inaad ila ganacsanaysid oo aadan ka fikirayn gabadhaada mustaqbalkeeda iyo aytiinkeeda dambe dan kale ayaad leedahay saaxiibaan aniguna waad igu qaldoontay albaab qaldan ayaad soo garaacday aniga mihi ragga lacag darteed gabdhaha taajiriinta oo guursanaya intaan gabadhaada jeclahay in la eg ayaan daacadnimadeeda jeclahay mudane markaan waad igu qaldoontay mar dambe khaladka noocaan oo kale hala imaan mas-uulkayga anigu waxaan doonayay inaan ogaado wiilka gabadheeda ay jeceshahay sida uu yahay dabeecaddiisa iyo dhaqankiisa intaba waxaan kaloo doonaya inaan ogaado anada lacagta jeclayn ee aad jeceshahay gabadheeda wiilkayga waan kugu qaldoomay waxaan kas ayaan u yeelay igaraal noqo baroba ahayd soona imtixaan ayaan kaa qaaday imtixaankiina runtii waad ku guulaysatay sidii aan rabi ayaad noqoto wiilkayga marka waxaan kulahay igaraalo noqo aad iyo aad ayaad umaadsan tahay waana kugu faraxsanahay habsi wiilkayga oom daacadnimadiisa aniga runtii dhib ayay ugu tahay mandariina oom gabadheeda inuu guursado ma ahanba ma istaahilo
hal wiil ayaa maskaxdeeda ku jira aniga, wiilkaasna waa wiil fiican, wuxuu qaadanayaa amarkeena oo keliya. Waxaan dhahnaa ayuu samaynayaa wax khatarana ma nooga imaanaya. Waa wiil qurxulow ah. Wiilkaas haddii uu guursada gabadheena, waxaad ogaataa arrimaheenoo dhan inay toosayaan oo wax barbleem aan arkayn. Wax walba okay ayay noqonayaan. Waxaan rabnuu samaynayaa wiilkaas si dhaqsa ayay la kulansi. Aadaan ugu baahnaa. Ganacsigan aad dadka ku leenaysid goor dhow waad iska deynaysaa, aniga ayaa ku dhahay. Gacaliso, duqaaga maa ogolaaday saduq inoo inoqdo ii sheeg. Taas ma wax weyne, wax walba dadaal ayay u baahan tahay. Laakiinse waqti xaadirkan anaa waraabo gabadhiisinaad guursatid adiga. Bis gabadheena run ahaantii aad iyo aad ayaanu soo war badannahay, maxaa yeele adiga nin kale ayaa la seexanaysa anoo ku jecel. Anigana naa kale ayaan la seexanayaa anigoo adiga ku jecel. Taas maa wax weyne, haddii marba aan danteena gaarnaanay adiga gabadhaas iyo aabeedba filinkooda ey ayaa cunaya, aniga ayaa ku dhahay. Waxaa keliyo haray adiga iyo aniga. Jeceylka adiga qabtid iyo jeceylkan kuu qabo, bis wax kale ma jiraayo, aniga ayaa ku dhahay. Orneo, naagteeda runtii aad iyo aad ayay ku ammaantay, balse markaan ku arkayba ammaantu waaba yareedba, haddaad ka sii fiican tahay. Run ahaantii anigaba gabadhaada iyo adiga aad ayaa layunkii ammaanay. Adiga qofta walaalkaad maa tahay? Misl dhalateen labadiina? Misl dhalateen maya? Maya, islama dhalan labadaaba. Labadan qof way isku ekaadeen, bilaadanka isku ekaan karaa marka, saasa ugumale inay walaalnihay abo baxaane. Oo gabadheeda qurux badan tahay, bal fadhiiso qurux ku dambaysa fadhiiso. Waxaan samaynaynaa waqtiga arooska, waa inaan waqti fiican oo kooban ka dhignaa. Taas markay dhacdana problemkan haystana waa dhammaanaya. Wiilkayga oom kaalbaalmar wiilkii gabar sandaliil yiraahda ma kasee? Sandali ah may ma kaseesid gabar sandaliil la? Sandali may ma aqaan. Okay, haddaad aqoon. Laakiin hooyo, maxaa dhacay ii sheeg bal. Haddaadan aqoon wixii dhacay maxaan kaaga sheegayaane, iska dhaaf. Haa, sandali waa saxse, waa jirtaa. Haa, gabar sandali yaa waay? Waa gabar hooyo, waa gabar macnaha oo dhib lee ah, rirkeedana waa 20. Aqoontiinaba 20 leh deeb ku egtahay, micno malahan inaad dhegaysatid, maxaa laga faa'iidaa? Maya, aqoonteena maa macnaha dhirirkeeda ayaa 20 ah. Marka maxaa kale ii sheeg bal, maxaa ii wada sheekahan ii dhammaystir sheekada hooy, maxaa jirno? Gabadhaasayti dhirirkeeda 20 duwe, maxaa ka micnee gabdho dhanaaba 20 eh? Marka iska dhaaf hadalkeeda, waan xiraynaa. Maya hooy, waa ku baryaa sheekada noo fur. Waayahaye, ma taqaanaa gabadhaas? Haa, waa aqaanaa. Haa, laakiin maxay weydiine? Mis jeceshiin weliba nafsadaada ka jeceshay adiga? Ya aniga sandaliya maya lagama yaabo. Wiilkayga dagaal maa jiro? Maya dagaal ma jiro, xoogaa jiglo waayno. Ya si fiican hadal kuma maqlayso, codkeedana aad ayuu macaan badiya, laakiinse maxaa kugu tartaa, waa shigshigayno codkeeda macaantiisa shigshig ayaa ka dambeeya. Ya haa weliba taas waxaa sii dheer, ilbaxnimadeeda waa okay. Laakiin dabaal dabaal waay? Sax, waa run.
هيا دقة أنا دبالة بالما أنا واجبك كمرسينة أصبح يا هلا شو دي يا أنا شو دي يا شالني يا كودي ما هو حكودي إن تينا كودي منا كودي وقت ما يا كودي وقبل يا ما هذي لا دام تخبط أنا شو يا دیوانہ سا ایک لڑکا مجھ کو
8801S567. Sangari gari gari sumakas. Mahamesh kani. Hasus the chimesh. Wow, ani gari kan sumah hadidin. Wow, be kar naado da guya. Adi gumili duri hadidan. Oh ma yano gutala gale. Oh ma. Maha thira bas kan sumah. Wan kuchala yo. Ya, wan kuchala usor sumah. Om sidan ugu leeblaa dabay inta aan tumar ka hor saa qabtaa dad dib dambe afkaagaan om ugu maqlo waxa lagu sameeyay gabigisa oo la culaymay kad balaga sinay markaas karkad laga sinay dana waxaan ka dhigay uriyaan mugt maxaan ka dhigay isheeg isheeg waxaan ka dhigay bal sheeg waxaan ka dhigay uriyaan baan ka dhigay inta uriyaan ka dhigo aan gabigisa badh ka ka garaacda kala ilaa waba uriyaan wax ma qaad ma hayle ayaan adiga wax qulna ku qabnay dhulka soo saaray oo ma isaba akhri on marta hungurigaan kugu dhaartaan kuuri iyo farahayga hungurigaa soo markii intan kugu dhaartay ayaa waxaan kuuri ku diili maayo gacan ku qaadnay oo dhirbaxday maxaa yeelay waan ku jeclahay jacaylkayga waan kay galay waxaan kuuri hoos haydigin kaale waan kaale waan ku jeclahay waan kuuri kasan soo aqtan oo ma jeceshaas kuno jinin iyo kuuri waa oo ma dadkii waxaan ku sameeyay uriyo magari oo wadi lagu bisko waan arayay gabi sameey magasalada oo ma xaqada oo ganagal sunt ma wax waxba ku soo noqonaya waraa maxaa ka qaadi kartaa adiga ayo aan adigu ka awood badan yahay hortaada duu soo istaagna wad gariireysaa adiga kuma ma awoodida dan sanan ku tusimka aw wax kaadso awoodida wax kaadso ablaaga dabaadigu in uu ku jeclaa moogta laakiin waxba kuma yeeli karee eeg far aanu ku saarin een awoodida ku tusay eeg aanu far ku qaadan mar awoodida ku tusay marka sad darkana iska dhigaysa adigu indhahaaga wax ku arag baan kuri ma doonisaanan awoodida in sawiraana ee way sa dadku isiiye na sheeko anaan taaban baan ka dhigaa dharkaad ku madoonisan sharad digta baan kuri hagaag maaragta horta shalmada bay turtay iyadoon aan anigu taabanba gacmeeda iskaga turta qoyyar inta hoosan maad xagga hoosulaa dhacna iyadaa iska tuuraysaan kuri mag dig baa gabigeeda loo qabnay askara wadanka digtaa marka bal loogu siiyo qoyyar ayada iska tuuraysaa waxba cid alaali cid ku badbaadinaysaana maanta ma jirto ama om ama im dhaho cidna ku badbaadin maysa ama garaafo ma gaarsiinayo maxaa yeelay dhaawacna wuu bogsanayaa garaafana wuu baabaayaa laakiinse gacanta aad jecelkayga ku taabatay waxaan u dhigayaa cashar lama iloobaan ah
cimrigaaga inta ka dhimana waad ka shalaynayd. Waxaad la dhihi doontaa qofkan jecelkiisa, qofkan jecelkiisa maxaa kuu geeyey? Maya om bendii ayuu gacanta ka jaray. Sandalina jecelkii u qabtay waa u sii laba jibeermay. Geed miya soo u jara sidigeeda u gooyaday ninkaas gacanta waa ka gooye. Laakiin adna waxaa uga taa reendii adoogiisa iyo adeerkiisa markinu xabsiga inay ku jiraan berigii soo baxaane. Oom inaa la dhaafa inaan ku sheega hawdiis la kaceehaayo. Maya oom ayaan waxba la yeelin, mana la xiraayo mana layga dhaawacayo. Iyo abo ciyow qorshaa ma gadisine? Okay anigu kole wax maigu jiro, wax ma ka qaba anigu kole. Laakiin hal midaan ku sheega oom inay gabartaa jeclaateen ku haayaa. War hoyse u hadlaysaan oom, haddii la xiro ma ogtahay gabadheena inay sugayso. Haddii isaga la dhaawacana xanuunka gabadheena ayaa marayso, haddii isaga la dilana ayadana way isdilaysaa. Marka annaga ma doonayno waxasnaa inay dhacaan, maxaa yeelay gabadhan wiil kale ayaan u rabnaa inay guursato. Ninkeed xukunta ana waxaan ku sheegaa gabartaas oo mahee nin kale inay yeelayna iswareerina warkana askaa dhammaani waa kuu sheegay. Haddabe isbatoor arrintaas inaa xalisidaanba kuugu yeernay annaga, wax kale kuguma wacan. Gabadheeda maxaa kuugu dhacayna? Waa soo daahday adiga? Ay baska naga soo daahay, saas dirteedan soo daahay. Waayahay waraaqdan waxaad u dhiibaysaa oon waa waraaqdii taleefanka. Waan baxaa, naga suuqa ayaan aaday. Ayahoy habartee shukulaatada iga soo hilmaamaya. Waayahay gabadheeda makaa soo ilo. Waay hoy soo dhaqsihe. Waayahay waayahay. Yaa tahay oom? Saaxiibkiisa ayaan ahay. Dibir joob la yaal ilaa oom joogaa. May walaalkay guriga ma joogo waqtigan, laakiinse wuu imaanayaa. Soo gal oom. Mahadsan tahay. Inta sii fariiso, koobshi waa kuu sababsiinaya. Okay. meeshan kale xisaab bax banaan ku bax.
هندي بقى لقبي جوبال هاي باكستان أفريقيا هاي مع هاي سا جوبال أمس مع سمع الصور يا حسمني سامح حاول لبسك بولسك إندي أتحرنتي باكستان وظيجرتا أسكري نوعيته هذا قيشة وريا أمس سوريا سوق بالويلكيك ما حاجة بدي إذا كسرت هذا أسكري ها هبرتي في أنا تذوامي قال أنت مش اسمي وريا هوي قمت من كذا وريا مكيني وكنسس أو جيت أسوي بس معه وريا أي وريا سوق هذا السداد وهذا النساء وريان إن أسكري هديك على قال إن خفت مكسسات ها وانو جاي هذا هو بدل سو ممكن أيد الصوب حسن أسكرتان كرباي قبنا أذقن واتقرع ساودينا أنت الصوما عجوز إنك على ورن طوبة إن سحق لا يسق مليه يا سوق ويركي قام أنا جاني كان هذا أذق قبده إذا محيك هذا سمين ما حد كسر هرتك أنا قبده إذا قرقة جاي إيش جت وح كله ما إيش سمين ما حد كسر هرتك إيش أقبل إسبتاره أتكلم هور ما تايم استأبست تجيني أنا خو ماموتي وريا قبته معيش سوبي سمعتاي فلكم في روي قرن قبته وريا من كذا ماركين أو شكل شكل كسر بس نين كنسس لحبلوت وريا مش اسمه عوسة تا وريا عجوزي وريا هو مش اسمه قوينا تا وريا قبته وريا ماركين نين من كنسس أدنى من كقديس ماي وحزوا بين بنتي وياي معه فيري مسورك عمل سوبي فيري به هاي محاويكم وبين وبين هن بيواي معه وريا هوي وريا أوسك ورا تتكلم نكأ وحس هاي وحس كاريب أوسك به نكأ غرقة هي ويجو إمادة وحدا ولا الكسائب كيسيا نهاي وبين وحن وحن قبل إذا مسمين كرت بين وحن سبتر وحن مديح كران عنك تيدي صد قبرت مديح هاي قبرت أنا كيس حنا كخمن عنك كيس كوات قوان محكمة تانجيني محكمة ماركينا أبوكاتو كخبصة مركز نقبرت سودس من كأ جس بجيرة سوبي شكلي شكلي أتيني دكورن Hello, ya wayane. Oh, way. Abu Kata juga. May Abu Kata hakin inu suada ayano malayna ya. Marhaba. Okay. Hoyo. Abu Kata guru suwak sabai. Guru sekarang sugare. Wilkeg Abu Kata anu malayna albab ke kafur. Yes. Asabah balkomar. جيساي موجهتك غبرتان ازدش كلي هذا ازدش غبرتان تزدلن وراقي قرتي مكو اخريا وراخله انا هتكو اخريا دييسو غبرتا وراخله وحي كو قرتي اني هبرتي يولالكيغ دد خون وايه وايه انا سان ويري جيركيغ غدي جيرين وحيال خنان يغ سو بجيرين وحي يو كلف جيرين انا مركز اني جيركي او غدو هوتيل يالك ويبن 5 ستار دور مره ليغي ميشن نيمن او ويبن علي غدي ولب تاسو حسي ديري تري ولال كيغا ساحب يال كيس منك ايغو اما جرين سي اي كروان ايغا يالن جرين سلح ايرفادي اني هبرتي ولال كيغو هاي السلاس درتت سلحاس ايو افكا سي اونغو ديراد انا اقعان تيد اسكو ديلي دمشي ديدنا وحا صوب القفك لما هبرتي اي ولال كيغا اصوب له دمشي دي قفك لما وقف سكر مجرو walaalkii hooyada iyo abaha ii dhaleen adiga ayaan ka jeclahay maxay yeelay jacayl aan kaas ka heli lahayn ayaad adiga isiisay walaal walaaloo miga raali noqo ani oom adiga oo kaliya ayaan ku jeclahay boo walaal kale ma buu baani ba aniga adiga oo kaliya ayaa walaalkay walaal kale ma baro bay hooyada ii dhashay aniga بس هذا منين؟ مني تكسو يا وريا هوي.
maxaad hantidood dhamaan ku siin lahayn anaga? Ayy, ninkaad xukuntooda soo hadasha hantidood hantii isiisid, adna suuq maa tuu tuugsaysa wareegaysa wareegaysa ii sheeg suuq maa tagaysa alii kaalmay ma dhigay afkaagaada buyaal haye igaarkii sodonka uu ahaayo haddii hadalkan ka xanaaqda shubaan ka dhahaa waad lacagtoo dhan ad ii soo dhamay wariya aniga xaqaanigu leeyaha wariyaa xaqiigana waa rabaa sheekadaana ma niga yeelooyo aniga balleenkayga ma arkinoo waa lagu guuleystay maxaa kala ortiin war adiga waa dadaashoo keliya dadaalkaagana laba milyan u qaado waatana lacagta qaado balleenkana waxaad ogaataa naagtiida ayaa degtay qorshahan oo dhan haa adkaale war kasta naagteena maxaa u soo walaaqdaa wariyaa dadaal naagada la yidhi darsaanka ma dhaafa wariyaa aniga ba hooshaan waxweynaan ka qabta wariyaa meeqasana hooshan soo hay ma ka siisaa wariyaa balleenka aan keenay weligaa ma keenays naagtaa wariyaa gabar qaangaar ahayn ma arkino oo yar aan waxaan ku tilmaami inay raaxa taqaano gabar ani gacantee aan ku dilayaan waxaa dhahay wariyaa iidaa gacanteeda isku dis wariyaa naagtaa waxaan dhamay keenka kartaa wariyaa hooyla xukuma waxaan ku ahaaya gabarta oo ma arkino haddii iyo toban sanana ma jeclaahayso waa naciisa haa haa walaashaa waa la dilay iyada ismaysan dilin arrintan oo dhanna waxaa loo sameeyey si adiga hooyada ceeb magaaladaada uga carartaan anigana arrintan aan kuugu naco taas waxaa ka sii daran arrintan waxaa ka dambeeya eedaday askariga iyo ninka aniga layla rabo waxaan kaloon aad ugu xumahay arrintan ninka dhanoo soo abaabul waa aabbey walaashii aniga meedkeedu waan gubay balse adiga nolosha ayaan kuu gubayaa isla hadda hadda aan gubaya ashakulillah maxaa awood ma socontaa haa geesi aanaa aniga geesinimada inaad wax kaa tusma doonaysaa askartaada garbeyga sii daayaan horta adiga ma sii noolaanaysa haa waa noolaanayaa idinkana maanta ma iga badbaadaysaan halhal ayaa idiin laynayaa waa dhimanaysaan kulligiin waaba haddii aad noolaata adiga awoodda sanadhan ma u kalsoontahayna haa waan ku kalsoonahay awooddeeda ma doonaysaa inaad aragta awooddeeda gees ad camal waa soo arag ata diinku alla mara baatiga xira lahay dabaaliyo marka hore adiga ha isku hadlin rufiyaan ayaa tahay ninka odayga ayaad rufiyaan u tahay jaraal ayaa tahay wariya ama jaraal dhe waa tahay ana dambiilo oom shacabka iyo sharcigaba khatar ayuu ku yahay maadaama dad sharaf la gacan u qaado booliisna uu gacan u qaaday waxaa lagu xukumayaa inuu muddo laba sano ah magaaladan uu ka maqnaado oo lug soo dhigi karin waana amar ka soo baxay maxkamadda sare gacalay ma ujeeday dadkaoo dhan aniga ayay wada fiirinayeen ma ujeedinoarkaya hadda waan daalanahay waan wada seexanaynaa labadeena anigoo dhan waa jijibanahay ma ogtahay gacliya waa jijibanahay ma ogtahay gacliya maxaa dhahay raashinka maxaad usoo celisana gabadhaada raashinka way diiday iga celi ayay dhahdee ya waa yahay ahay maxaa dhahay raashinka maxaad cuni weys haddana maxaad dhihi rabtaa aab adiga waxaa samaysa wax fiican ma ahan waadnay khiyaantay aniga waxaad ii ballan qaatay oom inaad ugu daraysid adiga haddana adiga ayaa ceebay maxkamad horteedana wax walba oo aan jirnay aad ka sheegtay dhegaysa gabaryay wax walbo annaga aan samayne wanaaggaaga ayaan ka talinayne ma ogtahay wiilkaas adiga kuuma qalmo haa waa runteed eedadaa runteeda wey wiilkaas adiga kuuma qalmo adiga kaa fikiraysaa sidaa darteed ayay waxay kugu doortay daarsan in lagugu daro adiga qofkan waa hooyada oo kale igi dhaaf aabo qoftan hooyaday ma noqon karta aniga waxay leedahay waan kaa fikiraa fikir iska dhaafa jacaylka micnihiisa xataa ma taqaano dadweynaha ma ogtay qoftan
sharciga ay gurigan ku joogto inay u arkaan wada noolaasho. Wariyamus, xadka ayad soo dhaaftay marka kadib. I dhegayso, wiilkaas tarsana waa lagu gurinayaa, waana aniga amarkayga. Oomn hadalkiisa mar dambe ma maqli kara baan ku yiri, adigana taas ku seexi ku soo toos. War dambana yaana kaa maqli baan ku yiri. Edab ma lihide, soo bax, hadna soo bax. Anqaab intaan la egno waa marayna anaga. Baraabo, maxaa sharciya? Maxaa cadaalad meeshaan taalo? Waxaas ma wax fiican ha deertaan? Wiilkayga oo dambiile ahayn ayaa la waa dambiile. Yaab waa dambiile walbaba. Calool jilaac ayaa hooyadiis muujinaysaa, sida adigoo kale, si ay uga badbaadisa dembiga wiilkaaga oo galo kale. Marka uur jiraacan ani waxba ma iga qaadaysid. Wiilkaagana waa dembile. Marka dani waxay ugu jirtaa in uu isu dhiibo sharciga. Haddii kale aniga waad ogtahay, adduunkao dhanna waa layga ogyahay in shiishkayga aanan meel la gifin. Marka waxaa dani ugu jirtaa wiilkaaga inuu sharciga isu soo dhiibo.
साथ में अब तो हमको हर जन्म अब तो हमको हर जन्म hooy waas kumsanay haddana xagga aan soo soconaa si aad noogu duceysaa may wiilkayga aniga maashayda iimaanin xukunka isagoo soo ku dhamaan inta isku soo gareen magaaladaad iskaga laaba wiilkayga hadii kale dib ayaa ku soo gaaraya waan ku baryaa wiilkayga ha iimaanin sar wariya sawriyo maxaad ka wadaa gabar aan la socotay soo ma jeedi xabadaad ku riday adigoo muslin ah miyaadan ogeyn dad dukunay hortooda inaan la mari karin igaran loo askari gabadhan aniga ayaa dhalay ma ka haysan karaa ii sheeki haa waad ka haysan kartaa waa maasanta gabadheedi waa maxay ka tiinadan waa maxay sidaan ii sheeg abwaaliyo guursaday yaa ku guursaday haa ooma ku guursaday miya suurma yaabe oo ku faraxsan aniga binti ma weliba hooyadiis ooma ayaan u tegay waxaana ku helay waxaan doonaa wiilkii gabadha inaan isku daro aabo haa gabadheedi wixii khaladan geystana oo dhacay aad iyo aad ayaan ugu xumahay hadda waxaan ka shalaynayaa wixii hore u dhacay balse waxaan ku dadaalayaa mar dambe khalad noocaasoo kale ah inuu soo dhicin ayaan ku rajaynayaa haabe aabo gabadheedii runtii aad iyo aad ayaan ugu xumahay aad iyo aad aabe dhib weyn ayaan ku geystay waxaan ka codsanayaa inaad iga raali noqoto aabe macno ma leh aabaxaas wayahay waa maasan tahay balse waxaan doonayaa aroos weyn inaan ku dhigay aroos weyn aan ku dhigayaa hey waxaan ka codsanayaa inaan la kulmo wiilka sida kuu ahay okay waa la kulmi kartaa maasanad ooma la soo kulmaya aabe isug waa ku imaanaya waya aabo maasanad arya waan hubay aniga inaad tahay ninka keliya oo naftiisa khatar gelin kara gabadheedan iisu badbaadin kara inaad adigu tahay waan hubay waxaan kaloon hubay inaad tahay ninka sidaan ii galaayana waan ogaa masbaataa waadiga dabaastariyo balse mid ogow baan ku yidhi jaceylkaaga iyo jaceylkiisa iyo jaceylkoodaba lugtadow sida ku jiraan jaceylkaaba ogwey idhegaysa baan ku yidhi waa xishuaha oo gacmaankaad xiranaa maahane waxaad madax u marisay intaan uga tiri lahaa silsiladda xunta aad ku xirtayna qoorteeda wejiga ayaan kaaga soo dhufan lahaa wejiga sakiila suujisiho ayay yurantii kaa nadaabayle saaiban hadda ka hor jaceylkayga ayaa qof gacantiis ku taabtay gacanta ayaan ka gooyay markaas jaceyl oo keliya ayaa naga dhexeeyey mar kale ayaa qof afduubtay qofka afduubtay aniga kaw ayaan ka siiyey markaas waxay ahayd gabadhaada wadnahayga dhaqdhaqaaqiisa laakiinse hadda waa xaaskayga
qofka isku day korkeeda noo graafik gaarsiina ka wayan ka sinaya hatta adiga hadii aad tahay ima digan ima dhihi kar hadaba waan ku digay nandani aabaha aniga ayaa ka aqaana adiga adiga si wanaagsan uma taqaanid sheekadaana waxaa loo sameeyey adiga iyo oom inaad kala fogaataan oo keliya ma ifaantay fur geedkan waxaa tahay naag habeenba nin la seexanayso markaas katiinka ayaad safar gashanaysaa miya ma taqaanaa micnaha u leeya katiinka nikaaxa naasi sharci ayaa lagu guursaday beenta dhaaf camaleetu waa kaas xasbatid haddaad xas noqoy kana ku aroosaa noocaana xayawaankan ma anigii aroosaay aaba adiga baastaradan jaceylkeeda ayaa ku in isracaadiye xataa lama socotid gurigaaga waxa ka dhacaayo ma ogtahay eygan eygu dhalay iyo geeddan xuntaha inay xaaraan isku haystaan anaa indhihii ku arkay been isku xusha wariya been waay naagtidana nin kalma isticmaali kara been waay waa been taas ma dhici karta been waay waa run gacalii hadalka gabadhaada ay kuu sheegtay gacaliye wiilkan waa saaxiibkay adigana lacag darteed ayaan kuu galay ayaan jirkaygao dhan kuu siiyey soo ma ogin adiga maale cadee iska daayay habeen xataa kuugu maqal damaaya aniga yaa kaalay ibliisay kaalay yayaa waxaana ku siin male hanti intaad doonto waa kugu beegay haddaad dhargayso ma dhargtay waxataa maleh iimaan ma lehid baan ku yidhi waa diqayaantay gabadhaydana adiga dartaa ayaan ula dagaalay adiga dartaa ayaan gabadhayda gacan ugu qaada aniga laakiin adiga iyo sideeda anaa garanaya waa ku dilaa iimaanyogeh waa ku dilaa ma ii noolaanis ma ii noolaanisbaaeenaya waan ku dilayaa maya maya isiidaa wariyaha adaadaa ii noolaata ii dhammaatee isiidaa dhuntayda anaad khalad weyn iga gashay war isiidaa dhuntayda maya ma ku dayna waad dhimanaysaa aabaaxay u samays qaashay gabadheeda gabadheeda gabadheedaabe adiga iyo hooyadaaba khaladki aan idinka galay aabo iga cafi saas ayaan kaa codsanaya aabe khaladki aan galay ciqaabtiisa waan maraaabo aabe waxaan ku sheegayaa waxaan rabaa hal kelmad inaan ku dhaho kelmaddaas oo weligay inaan dhaho aan necbanaa jira hal kelmad ayaan doonayaa aabe inaan ku dhaho waxaa waaye oom aabo noloshayda waxaad isku diyaarisaa eedan guurkeeda markaad guursatid kadibna hantideeda ayay kuugu soo wareejinaysaa iyada anigii adigana waa wada raaxaysanaynaa nolol wanaagsan ayaan ku raaxaysanaynaa mahadsanid maadaama aad i aaminta aniga laakiin waan ka xumahay aniga adiga ma ku aamini karo ninkan kusoo kolkoolinaya aad cuntay aniga maad ii daahaysaa adiga waxaad tahay nyaxaas nyaxaas nala aamin naga tag harwashi muslimna miyaadan ogeyn dad dukanaayo hortooda inaan la mari karin waa wiilkeyga waa wiilkeyga wiilkeyga xaaladduu maanta ku sugan yahayna waxaa u sababa booliska iyo taajirinta salaamad
salaanti u kaadin subax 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 inta dane maanta ay ku salaam waaydeesaydin waaydeesaydin wa faraxsanahay dhamaan la siinay maanta horta si fiican oo faraxsan tahay wax walba waan idin wada maxay laani war lay dalacsi adinka dirtiina lay dalacsi dawla abuurka ha si dawla taliye dawla taliye kaniina farqa maxalla uu keen wees may may wax walba waan idin wada فيري هذا الدور نك عناي نك جبس عناي نك باس عناي نك خمر عباي ما أنت دمان وإن لعبا إن لعنا لفرهم أنا كني الفرق اللي نجعله فرق حتى وها ليس وحدنا هلا ملها الحاصل أني ولا يدل عسي وحلا يدل عسي أديك مديحين إيه سوى دل عسيس كان فرحنا أنا جاي ها الدول الدول أكتر نك سجل كأنه وحبا أو نقب كريم hadii ciidda madaxweynaha soo geysa inuu wax la qaban kaliis wax ma qaban kar marka sida darted waa inaan ka farxiyaa runta waa waako tali waako nas nas haye ay jeke anu gasa dola faana way diban ee miya ee uge ya doon kala waxan ku yidina jeke sabdu macna sabdu ma loo gali karo ninkaas nin khatar maska xasna adeeg sada ma loo gali karo haye hadda kor muqtaad ha dabalka inta ka aran ha azogi geerta dali ha waxaan kooda adoon gibirta dhali asrada ina sax ka arsada sidoo loo adeegsaday aan gudhe waa kusoo dhan wala gudkeedii wax asmaa suway adan waa kana samas waa gartay laakiin waxa ila yaaba sabdow waxaan waa sameynayaa dharkiisa nadiif waa wax walba aad sameysa la aqli leh ku sameyn ninkan walaashiisa waa lagu bashaalay aan gudhe dhegeystaan فيري واحد يجي شكا كذا أم ولا شيء سدي يلي سدي يلي ها يجي شكا يجي شكا ها ها يجي شكا بكيري بإبرو أنا عنك يجي شكا فيري استبعها انتي نان هل كان من أو كلي ماشا يقوطا وريا هذا السبدو محوسمي إيشي قبل أن أردت لأت محوسمي مشيقي مسكو إيشي وريا حديك لو كنتنا أنا إيشيقها حدي لدوانا الله يقصارو إيشي أم ولاشيس محوسمي السبدو أكو شيقة هي انت حافظ الشام من كي نويا بنانك اللي قبع شبحة يا وعي كي تليال شو شيء قال بيدك شو بيعز شبحة شاكي سيوا كبرت كبرير واي سام الله هطلع وريا سيشرف لأ ورا اشكري على ديكو قصو فريسو قبرت ايدي قصو رنتي انا يخلطان كاقالي انفرماشن كلي سوسي قبر كالي اهد قبرت كلا انا كو خلطي انا كو صوبة انت كو كاني وريا تسك سام الله ورما وريا gabadha wax biinna ma aan keenaysin magaca waa isku khaldisay idinku dhan wariya awdi dhafar kaas ka dhaaf gabadhaan khalad ka galno wakaad isku raali ahow gabadhti adig wax dambi aad leedahay male hadda ma bixi kariyo waa bixi kartaa gabadhti anaa ku wadaa waliba siin ku keena ma arkin aan ku keen aan haddana ku wadaa wax cabsanay laakiin hal asxaana raba inaa isu bisid gabadhti abaalka ma gudi karo way hadda dambiila agtaa ka ahay dadkan agtood dambiila ka hadii saxiix ay isaartay ma arkino dambiga dhasaas ku baba gabartay ku tooga marka kan ina yafis isxiix waxaan ku qoraane gabartay waxa qoreysa isbitaal zibtu wa soo qaldame khaladka askalana aad iyo aad is ugu xun yahay waa cafiyani midteeda kale waxa ka cadeeyaysa meeshan aniga ina yafis ay sasrada kan sarow ma nageysha iyo booliska dhanna yafis
runtii magacaadan ku qoraysaa biyeekin asxaanta gabartee waa ducaysantaa gabartee gabartee biiqunba waay tartiibka u cabiya siirada managayeli hooy iqbaal waraaqdan waxaad igu bedelaysaa qof iida gacantee isku dish oo hawadeedka cisma kastay gabartee minikiin inaad saan ku tagtid ma fiicna kastoo iqabayso addan waso hukmuusa gabartee tartiibkaada u qabaysee minikiin anaa ku geeyaa barfuuna inta iyaala anaa ku siinaa qof garaashka soo baxdada lagu mudaa waryaa hooy haliyin anaa isoo daba kicina inta jooga waa inii soo nakhiyeena unukayaa gabartaas soo qabaysee minikan geeyihiina kabacdi soo soco gabartee musashan v i b waay tubadii oo korra ku taalaa lagu qabaysahay xabsi muu aku mujadido minikihiisu ekyah sukee albaabkan ku xoraaye wadaayo waxaan ku weydiyaa sabto sis rabaay wixis rabas ka suu beooya sis rabas wax yeelooy an ma ka sooy markaa anuka naftirkeenas nagu ka keenan kaabsiasasmi waa sameehaysaa baamiya adarto wiilkayga inuusan wax dembiya lahayn sharci daradaas dhacda awgeed ayaan aniga iyo wiilkayga ku kala fogaanay oona baabi'isay xaq ma jiro meeshaan moogaanino idhegays walaashe aniga hadda boolis aniga wax kuuma imaan waxaad ka soo qaadaa anigoo walaalka oo kale ah teeda kale aniga halkan waxaan u imaaday inaan caddeeyo oom in uuna dembi lahayn marka waxaan rabaa wixii kale oo aad ogtaa inay sheegtay mar hore sharci haddii la helilaa wiilkayga dhibkaan ma uusan geysteen mar hore cadaalad haddii la helilaana wiilkayga dembiilama noqdaa saacadaan sharci wuu jiraa anigana ballan waxaan kuu qaadayaa inaan xaqiinna aan idiin soo dhicin midda kale waxaan caddaynayaa in booliska ay ku dhex jiraan niman tuugaa oo lacag darteed wax walba u samaynaya dadkaasaan doonayaa inaan ka sakiyo booliska boolis waxaa la yidhahdaa ninka dalkiisa ee dadkiisaba u dhimanaya ninkaasaa boolis maahane tuugada qaar boolis maaha oonna xaqiisa anigaa usoo dhicinaya si walbay noqotaba halow taliya oo muwaafakaday wuu baxsaday wuu fakada ah idhegayso orda raadiye haddaad aragtaanna soo xire waxaan idiin sheegayaa sabto xaggiisa ayuu aadayaa waxaan rabaa intoo nin dilin inaad soo xirtaan ninkaas meeshaan fiir anigaa ka wada tala wadaayo soo fadhiisa john adi war ma haysaa john meehan wala bashala fiir tan daba maqata de fiir madan hadhala sadaada ku ogaamihiina nuka wax lala sheega meeshaan john wax la iska sheegaya si camal jeki soo buubiyahay wariyaada maxaa loo damiyay muusikada sabto waaye dowla john sabto fadhiiso anaa soo fiirina xaraamiga igawaabi john ninka wariyaa aniga mii taqaanaa magacaygana horema maqasho wariyaa dadku waa baduujiya aniga boqolna ma dayaya gadaal ayaan marinayaa wariyaa kaale adiga markaa meesha soo aadaysay ma fiirsanin miya booliska waxba iga maqaadaya laba ayaan hortooda ku diray adigana hadda ayaan kuu dhammaynayaa si camal john halle may ku dhameen galad ma diri yaa hooy wacelo waaba soo fakatiye iska baxdiyo duurka iska geysu maxaa iisu raadaysay dilkan ani ma geesanin dilka adigaa geystay anigana adoo iskaa difaaxa ma arkino anigaan dishay kadibna ana bistoolaan kuu soo qaata waa iskaa difaaxa askari ah oo ku dilaa
halow gabadha doondoonaysid tarna ayaa afduubtay waana cayn kaarinku aduu korgee ilaali anaa imika soo socdee you don't have to worry lakin right now anamanaya aduu korgee ilaali anaa imika soo don't have to worry lakin right now anamanaya Let me go, baby, just for
صباح ايوه فوق يا اخي انا كان حقي حقي اظن هذا اخوك هنا كان كان صورة لعبك اها صدق كنا معه وريا يقول صوري يجي كبدا وريا هوي كبد بس ورد يقول كلوسي تدو بس ولا ايمكا هاي موني نا ديال ليال هانيكا باس لو كلوسي حبت ديال نقول فانا ايقا هو بيت نقول لديك نيكو ديرنا وراني حبت وحي ودي فكر نين رقع ما هانا نين قبر مساكين وكسو كمباني نين رقع نيو كل شيء الحاصل كبد يقول صوري aro xaro baahanay ninkii jacaysay wayna hela wayo ina kayga ayu diray marka aanu si kale ku diinmaye jacaylkeeda baa ku sugaya eego barriyan ku dilna muhiimadu waxay tahay gabadhina ay soo wareejin Thank you.
Maanta ku dhammaataa diya baraka.